agabkii caalamiinta iyo weliba agabkii ay gasho lahaayeen macalimiinta kooxda hogaaminayso. Waxaan rabaa inay iga gudato insha Allah. Xarunta dhexe ee warbaahinta City ayay ka dhacday wareejinta agab loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciyaartoyda ku ciyaari doona magaca warbaahinta City ee City Media Sports Club. Wareejinta agabkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha kooxda, macalinka iyo ku-xigeenka kooxda, qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta City oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee warbaahinta City, madaxa wararka, madaxa kaamirada iyo kuwa kale. Ugu horreyn kooxda ayaa dooratay kabtanka koowaad ee kooxda hoggaamin doona, taasi oo codeyn kadib kooxda ay u dooratay Ismaaciil Xasan Xaaji, sida warbaahinta City uu u sheegay macalinka kooxda Bile Xaaj Bile. Cabdisalaan Mowlid Cabdullaahi eber cod oo helay. Cabduqaadir Maxamed Cusmaan shan cod oo helay. Ismaaciil Xasan Xaaji sagaal cod oo helay. Saasay kabtanka kooxda koowaad waxaa ku ah Ismaaciil Xasan Xaaji. Waana soo guuleystay. Dhinaca kale, isla goobta ayaa lagu doortay ku-xigeenka kabtanka oo isna loo doortay Cabdisalaan Mowlid Cabdullaahi. Mar kale macalinka kooxda ayaa ku dhawaaqay natiijada. Waxaan sheegaynaa dadku soo baxay kabtanka labaad iyo si uu kala heleen codadka. Cabdicasiis Xuseen Cusmaan wuxuu helay eber. Ilyas Aadan Daawuud wuxuu helay eber. Hanad Maxamed Cali wuxuu helay hal cod. Cabdisalaan Mowlid Cabdullaahi Musharafo wuxuu helay 12 codood. Jawaar. Cabdisalaan Mowlid Cabdullaahi Musharafo wuxuu helay 12 cod. Caawa waxa inoo hirgelay misana aan dooranay, hadduu ilaahay insha Allah ilaah nu waafujiyey kabtanka koowaad kooxda iyo kabtan ku-xigeenkiisii oo kooxda hogaamin doona insha Allah hadduu ilaah yiraahdo. Mikrofoonkan waxaa ku wareeji doonaa gudoomiyaha kooxda, sidoo agabkii iyo kabtankii ugu wareejiyo kabtanka koowaad ee kooxda. Gudoomiyaha kooxda ahna agaasimaha guud ee warbaahinta City Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa kabtanka gudoonsiiyey fanaanadii uu u xiran lahaa kooxda iyo calaamada kabtanka, waxaana dhammaan ciyaartoyda uu ku dhiirigeliyey inay gutaan waajibaadka loo idmaday. Waxaa kula dardaarmayaa in banuuni wanaagsan aad la imaataan. Banuunigu waa cad iyo madow. Waxaa la rabaa marka aad garoonka gasho aad ciyaarayso in si sharfan aad u ciyaarto. Qof haddoo ku qabsadoo kale inaadan si laadin ama aad fiirin ama aad haraantinin. La rabaa oo markuu ku qabsado albiitraha, sida banuuniyaasha caalamka aad aragteen, qofka albiitra u gacan haatiyaa ama calamadaha arko, labada calamada ama albiitra dhexda arko, inaad haraantisa lama rabo. In qofka aad arbaaxda ama aad fiirto lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa inaad sabarto si laacib wanaagsan aad u noqoto. Waa mahadsantihiin qalabkan sportiska idinku talagashay City Media Sports Club, idinka idinku talagashay. Jiil cusub oo soo baxaya tihiin, mustaqbal aad leedihiin, waxaa la rabaa in mustaqbalkiina aad ilaalisaan. Ugu dambeyn, Bile Xaaji Bile, macalinka kooxda City Media Sports Club, ayaa lagu wareejiyey dhammaan fanaanadaha kooxda ay ku ciyaari doonto, kuwaasi oo isugu jira agabka almiintada iyo dharka macalinka. Gabagabadiina waxaa munaasabadan kooban ee kooxdu loogu wareejinayay fanaanadahan waxaa soo xiray gudoomiyaha kooxda Maxamed Yaasiin Mahdi. Haddii guulo la taabto aad soo qaadaan, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in waxyaaba aad ku farxdaan oo magaaladan laga dareemayo inaad heli doontaan haddii ilaah yiraaho. Insha Allah ballanteenu waa in aan dadaalna, idinkana xaggiina ka dadaala, annagana xaggiina ka dadaalaynaa, ilaahayna aa barino insha Allah. Wax walba insha Allah ha lagu daro barida ilaahayna hadaba socoto insha Allah. Waa mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay maasintiin. Cumar guxurbaahinta City Jowhar.